وهاجاج وحيلتشو جه عبد الله ويسقبك أو أهنن عانا مانتا حيا بقى الصب أي نوع ضع عبد الله مرك ورسول دوو مع الصب مانتا روسي أحمد سكنا سولو ولا إن وحل أن أجادي إن الأر كده واقع اسم الأر كده مك اسم قعيد الأر كده رونالدو الأر تيلا أفر فعال على أستانتي سلاك جرين تيجاري عشان مش شغيا هي تيجاري عشان هي أمانة يقصى بيران إن رش كده عليه صدق خاصة نضاد عفكرون كل جيس waxaan ugu baaqayaa mar walba qor walba daqiiqad walba ururkaygo qalbi furan ayuu lagu soo dhaweynayaa mar walba way ururkaagu muxuu kaga duwanaanayaa ururada kale ururadu wuxuu kaga duwanaanayaa waa ururta waa xisbiga xisbiga aragti dheer la kaga shaqeeyaa xisbigaaga adar aliya xisbigaaga aanu madax kamahay aan kaga shaqeeyaa laakiin aqoonyarada reer Soomaaliland oo dhabaa ku jira ilaa raaska moon ilaa raaska lacseer dowladdu insha Allah afriqa dhabay ku fidi doonaa insha Allah afrika insha Allah sharafta afrika dhabay soo doonaa gaar ahaan kuwa magaalada muqdisho ambuulada iyo macsaadada laga dacdareeyo waa soo celin doonaa kuwa jabuuti kabaad lagu xareeyo waa soo celin doonaa kuwa jaalgaade lagu dulqaa ka jeeyo ee qalbi dhagax ka mid yahay xuquuqdiisa shala soo celin doonaa kuwa wajeer waa gal lagu leeyo iyo isliil lagu baadhayo xilliga suurta ee dabada kiriya Allah soo celiyo ku baadhayaan ku insha Allah xuquuqdu soo celin doonaa insha Allah waayo waxaad ka warantaa Cabdullaahi oo isqabkow aan su'aalo yar kooban ku diyo magaalada Hargeysa in badan baad ku nooleyd waxyaabo la yaab loo oo aad la kulantay dad Hargeysa ku nooleyd ma jirtaa haway jirtaa wallahi ay Hargeysa marka kaga sheekeyo maayir keenay oo jiraal kaayna haashay koo tuulooyinka qadareysa kii ma faahsane ninka maasar ay walaalayeen ina haashada qaar baan daraneen in maayir ka hadda maayir hooro haashay waa kii clear dad badan oo bariga dhashay oo muwaadiniin aan ahayn ayaa magaalada Hargeysa maanta naga nasiibatay iyo qosada doorar qaadanaya ayaanu ka shaqaysan kar laanahay xukuumadda Soomaaliland waxa qabsanaya gaar ahaan madaxweynaha gaar ahaan ciidamada socdaalka waayadeed ciidamadu waa ilmo abtiyaasha waa horadaagay waa isku habar laba maanta waa sidiyaashay dhinac walba isku soo galgalnaa ciidamada kale idaanu isku soo galmaysa doon dumarka ayaa qaar jinaal aan garanaysa qabiil buu inaga guursaday halay difaasiyo kabaad marka waxaan leeyahay waa artaliya sirtoonka artaliya socdaalka kale dhibaato aan haysato wallahi alcadim imi ku kuwidigana ka baxay maartay ardayda kuwidiga ka baxaysa farsamada gacanta inaad baabuurta haday wax qalabka ku dhigayaan haday wax baranayaan nimankaasa laynaya marka waxaan ka codsanayaa xukuumadda Soomaaliland waa walaalayaal xaqiiqada marka laga sheekeeyo wadanka horta wax wanaagsan wax wanaagsan laga sii daayo imika maandho tala islaam ba qeylada xisbiga wadani baa lacag iska siiyay sabab haday waa islaanta wax koor wax ka wanaagsan inuu xisbiga wadani sifaad ka muran barqadaab inta cirro qaato gurigeega koor ugu tago intaan ceebteenu aan dayamin ceebteenu dayantay maadaama ceebteenu dayantay ilaah baa saay ka sareeya dumar xaafadayga jooga dhashii baa ka guurtay wax nafaqo lama cunaan ka sheekay adina oo gaamiyo xisbiga wadani ma oga inaa bixi ma oga in magaranaysa kan hilibgeelka cunaa Faisal Faisal kan hilibgeelka toon iyo uu baa la ku cunaya ma faahsan dhibaato iyo kan digaaga Baraasiil iska cunaya erraa jeeda iyana bixigan rodiyo subar ugu jirto iyo kaluunka digaaga iska cunaya iyo malabka maxaad iyagana u soo jeedinaysaa wallaahi waxaan soo jeedinayaa run ahaantii dul cadeed oo rarbeen wada joogtayna walaalayaal jaamacadaha xaqada kamid soo wada bixinaya iyo baleel iyo kama bukar baan la isku arkaa jeeyay xisbigeegu shaala isku shaandhay maa sameynaya shaala xilliga suxuurta golaha wasiirada barateen dabaqada sarena jalaato qolka suuriga dhigi mayso qolka raaxada ku dhigi mayso dabaqada saran laba saacadood bar suuriga ku jir mayso ma waasir ku dhacdayso waa isku shaandhay dana shaala biid milaa oo sifaad ka bana Cumar bin Khataab iskaad islaanta inchi caana ku yimid mas'uuliyad baa ka saaran taraas kaambooni ilaa raaskan casar ilaa ilaa cadda xisbiga caanaha in magaranaysa tamuusleede dalkan ninkeega u dagaalamay u soo dhaawacmay ee sooyaal ku jirtay bariiska oo maarkayba waasirta dib laga qaaday iska cunaysa taana shaala xuquuqdeed u soo dhigana taa magaranaysa waxaan dareemayaa kabuu hadla waxyaabo la tahtahaya jooga khayr ee jooga ilaadaaday ka jooga sayla ka jooga boorama ka gobolka awdal jooga ka toon jooga ka uwaala jooga ka hargeysa jooga ka qudhaadheer jooga ka sheekh badar jooga waxyaabo la tahay oo dhamaan dareesayaa ka daami jooga run ahaantii ayuubkan faansay curadkeenima maanta dayacnay ayuubkiiba daadisan caaliisiye caanaanka daadin bay siiye wallaahi way